musharax maxamed abdullah farmaajo ayaa maanta waxa uu kulan xafiiskiisa kula qaatay guddiga abaaraha isagoona guddoonsiiyey deeq lacageed si loogu adeego dadka abaaruhu ay saameeyeen warkaas waxaa ka qayb galay maxamed xasan qays warbixintan ayuu ka diyaariyey ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dalka doorashada la filayo inay dhacdo maalmaha soo socda maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa maanta hoygiisa ku qaabilay guddiga abaaraha qaranka ka goobna xubno matalaya maamul goboleedyada dalka ururada bulshada rayidka ah iyo dowladda dhexe waxaana ujeedka kulanka uu ahaa sidii musharaxa uga qayb qaadan lahaa ugurmashada dadka ay duunyada ay saameeyeen abaaruhu guud ahaan gobollada dalkeenna soomaaliya guddiga abaaraha qaranka ayaa musharax farmaajo uga sheekeeyey xaaladda abaareed ee dalka ka jirta iyo ilaa iyo hadda waxyaabaha u qabsoomay iyagoona tilmaamay in musharaxiinta keliya ay ka heleen lacag gaaraysa $60,000 dowladda dhexana ay ka sugayaan $1,000,000 iyo ballamo kale oo ay haystaan ayna filayaan inay soo xaroodaan si baaxadda abaaraha dadka ay saameysay wax loogu qabto wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya cabdiraxmaan ibraahim aadan sate oo ka mid a guddiga ayaa musharax farmaajo uga warbixiyey halka guddiga gurmadka abaaraha qaranka ay wax u marayaan abaartu horta waa abaar siman ah oo dalka oo dhan ay saameysay min somaliland abtu waxaa la yihahdaa jubbaland koonfur galbeed galmudug hirshabeelle iyo dhammaan puntland meel kastaay saameysay dhibaatada hadda ka jirta abaaraha dalka dhibaatadu already waxay gaadhsiiyey abaaraha in xoolihii ay dhammaadaan ee dadku barakacay sameeyaan ee ay isu guuraan dadka iyadoo isla mar ahaantaasna ay jirto dhibaato heer cunto biyo la-aan oo loo gudbayo markaan heer macluula musharax maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa isna waxa u mahadceliyey guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran waxa uuna ku wareejiyey tiro lacag ah uusan cayimin isagoo sidoo kale baaq u diray cid kasta oo wax u qaban karta dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira dalka ee madaxa iyo shacabba ka kooban abaaraha waxaa loo baahan yahay qof walba oo soomaali ah inuu iska xilsaaro saas darteed waxaan baaq u dirayaa guud ahaan ummadda soomaaliyeed gudaha iyo dibadda ee inta joogta ganacsatada soomaaliyeed iyo qof walba oo ilaahay wax siiyey inay u gargaaraan dadkooda waalaha ah oo nasiib darrada ku dhacday una naxariistaan una nasteexeeyaan dadkaas barakacaya ee qof walbana wuxuu awoodo oo karaankiisa ah uu ka geysto hawshan waa ajar weeye inaan iscaawino inaan isu naxariisanno weliba waqhtigaan oo kale oo aada iyo aada u qalafsan marka khasab maaha wax weyn in la bixiyo waxaan aaminsanahay weliba dadka qurbaha jooga oo dee xaaladooda nolosha ay iska fiican tahay hadday 50 dhiibaan iyo hadday 100 dhiibaan waa lacag aruurtee noqonaysaa guddigan usoo diraan maxaa yeele guddigan isagaas u xilqaamay shaqooyinkoodii howlahoodii kasoo tegay marka inaan ugu duceenno wixii karaankeena ahna aan ku kaalmeenno beesha caalamka waa saasoo kale runtii muddo dheer ayay ummadda soomaaliyeed kaalmeynayeen iyaguna waxaan ka codsanaynaa inay qayb ka qaataan hawshaan inay qayb ka qaataan walaalayaal waad mahadsan tihiin ilaahay ajar hadin siiyo hawsha ummaddaad u haysaan dembi dhaafkeeda iyo ajarkeeda allah kulligeenna wada siiyo waana mahadsan tihiin annagana wixii karaankeenna ah waa ku kaalmeynaynaa waxaan rajeynaynaa dadka kale oo murashaxiinta iyo kuwa dowladda ah naftigooda iyagaa jawe buuran saan isleeyahay inay ummadooda u naxaan cabdi maxamed baafo oo ka mid a xubnaha guddiga ee halkaa ka hadlay ayaa u mahadceliyey musharax maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo sida uu usoo dhaweeyey islamarkaana dadaalka ay wadaan ee ugurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen qaybtiisa uga qaatay aad codsatay waxaad bixinaysa waxaad u bixinaysaa fii sabiilillah ilaahay dartii adoo ku gargaaraya dadkaaga maalin aada ay baahi xoog leh u qabaan in ay helaan gargaarkaasi ay helaan anoon waxba kor u qaadin tiradii aad ku deeqday waxaan jeclaan lahaa inaan muujiyo waxa deeqdaasi ay tari karto maarta deeqdii aad maanta halkan aada noogu deeqday waxa ay dhalin kartaa 6,000 oo qoys inay hal toddobaad biyahooda ay si joogta u helaan waxay kaloo dhalin kartaa haddii dhinaca kale loo isticmaalo ilaa 500 oo qoys muddo bil ah raashinkooda inuu meel u saarnaado maarta
محمد قيس حسن محمد كلسن تي في مقدشو.